madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland sayid cabdillaahi deni ayaa safarkiisa ugu horreeyay tan iyo markii la doortay ku tagay magaalada gaalkacyo wafdiga madaxweynaha ayaa ka hor intaanay gaarin magaalada gaalkacyo waxay sii mareen deegaamada heema iyo daarusalaam halkaas oo ay shacabka deegaamadaas kala kulmeen soo dhoweyn madaxweyne sayid cabdillaahi deni oo dadkii ku soo dhoweeyay magaalada gaalkacyo hadalkooban u jeediyey waxa uu sheegay in inta uu joogo magaalada gaalkacyo uu xoogga saari doono sidii dadka deegaanku iskula jeexi lahaayeen jid cusub oo saldhig ay u tahay nabadgelyo iyo horumar. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan gaalkacyo soo gaaro. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii qabanqaabisay soo dhoweyntan oo xilka iska saartay oo u horreeyaan guddoonka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha dhallinyarada iyo bahweynta kale halkan joogta. Waxaan runtii rajaynayaa muddada aan halka joogno inaan wax badan kala bogan doonno dhinacyo badan oo dhinacyada dowladda ana waxyaabo badan isweydaarsan doonno dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisana aan ka wada sheekaysan doonno. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha madaxtooyada ee magaalada gaalkacyo kaasoo uu bilaabay dhismaheeda madaxweynihii hore ee puntland dr cabdiwali cali gaas.